kulanti wanaagsan ikhtiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kasto aad joogtaan daawadayaal waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan maalin wanaagsan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena nadaarashow daawadayaal barnaamijka waxaanu idin kugu soo gudbinaa macluumaad kala duwan maalinta jimcahana waa maalinta aynu idin kugu soo gudbinno qaar ka mid ah taariikhaha cajiibka ah ee dunidan ka dhacay haddaba barnaamijkeena waxaynu ku faahfaahinaynaa qayb kale oo ka mid ah taariikhdii cajiibka ahayd ee uu ka tegay allah u naxariiste madaxweynihii hore ee waddanka masar maxamed mursi haddaba qaybtan waxaynu si weyn ugu faahfaahin doonaa markii loo dhaariyey xilka caqabadihii uu la kulmay iyo waxyaabihii horey aan looga baran masar ee uu isagu sameeyey oo ilaa haddana aanay jirin cid isaga kaga dambaysay oo samaysay haddaba waa qayb aad u xiiso badan runtii marka loo eego qaabka hoggaamineed ee qofka muslimka laga doonayo inuu dadka uu u dhaartay ee muslimiinta uu u hoggaamiyo daawadayaal qaybtan ayaan gudageli doonaa balse barnaamijyadeenna waxaa naga caawiya soo gudbintooda shirkadda xawaaladda la yidhahdo safari rimid xarunteedu waa UK adeegeeduna waa online saddexda lacagood ee ugu horreysana waa lacag la-aan fadlan booqo bogooda www.safaririmid.com ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah kenya soomaaliya uganda jabuuti etoobiya suudaan south suudaan tanzania iyo turki qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladdan waa online waa tahay daawadayaal waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeena nadaarashow qayb kale oo ka mid ah barnaamij taariikheedka allah u naxariiste madaxweynihii hore ee waddanka masar maxamed mursi daawadayaal qaybtii hore ama jimcihii hore qaybta waxaynu kaga hadalnay dhalashadiisii meeshii uu ku dhashay waxbarashadiisii iyo howlihii uu soo qabtay ilaa markii dambe aynu ku joojinay qaybtaas markii uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday waddanka masar sanadkii 2012 kadib markii shacabka masaaridu ay 25-kii January sameeyeen 2011 dibadbaxyo ay kaga soo horjeedeen madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Xusni Mubaarak haddaba daawadayaal qaybtan waxaynu galaynaa markii xukunka uu qabtay waxaynoo joogtay 24-kii bishii Juun sanadkii 2012 doorashadii ka dhacday waddankaasi Masar in uu ku guuleystay Xusni Mubaarak 50.73% codadkii dadku ay bixiyeen nisbadaas markii si loo fiiriyo waa mid aad u yar wuxuu ka guuleystay kooxihii iyagu isbahaystay ee kasoo horjeeday xisbigan islaamiga ah ee uu hoggaaminayay Xusni Maxamed Mursi haddaba markii lagu dhawaaqay natiijada waxaa dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo natiijada oo qolyihii calmaaniyiinta ahaa iyo qolyihii kale isbahaystay ee doorashada looga adkaaday ay sameynayeen laakiin guddidii doorashadu waxay ku adkaysatay in Mursi uu yahay madaxweynaha Masar marka waxaa la go'aamiyey 30-ka bisha 6-aad 2012 in loo dhaariyo macnaha 6 maalmood kadib maalintii isaga lagu dhawaaqay guushiisa 24-ka ay ahayd 30-kii bisha 6-aad 2012 ayaa waxaa loo dhaariyey xilka madaxweynaha waaye marka markii
شقدي وقبتي وحلكي وقرارتي سفر كيسي وقهوريي وحو كؤادي بقرتو يدا سعودي أريبيا سعودي قا يا إمارات كا آد وحي وقسو هرجيدان كوحدان لرادو أخوان المسلمين وين أبيهين ما أركي كران مركا كوحدي إخوان المسلمين كي ودن كي مساردة أو أود أو عربت أو أود بدنا أي مصر أي قفصدين وح دعي كرم الله أهين معناها آد بي وعروضين حتى أنا من دكالو جرتي وحا حلقة السعودي ربيع العربي وحلي رادو جوجي عربت وضمضة عربت ورن وحا كدعي مظاهراتيو لدوني إسبدلو إن لغو سميو تونيزيا كسو بلابتي زين العابدين بن علي والا توري مصري كوكستي حسني مبارك والا توري باشو مركو وي سعودي مركا نما كان عربتا لفتر كودو غعان كو غنبدي اهايين وحي سلاهايين ور وحان ثوروين كان اما دد كان كعضونادا ودا هدي غوليستان شعب كينونو وا مسيرا يان بقورتويين كان نغا تورا ايو شيكدا وداداس اما كو دحدان مركا لبا ارينبا dagaalka way ugu jireen imaaraadka iyo suuudiga sida la leeyay koow inay nacbanaayeen xisbigan akhwaanka labo in ay ka soo horjeedeen kacdoonadan bilowday haday guuleystaan inay ayaga laftirkooda soo faragelinayso boqortooyinkooda marka labadaas arin darteed waxa ay lacag kasta iyo dhaqaale kasta diyaar u ahaayeen inay ku bixiyaan guul inaysan ku dhamaan bagugii carabta oo macnaha laga hortago wax kasta oo shacabka guuleyn kara marka waxa leeyahay mursi wuxuu ahaa qof aad u aqli badan wuxuu ogaa dhibka uga imaanaya dowladaha markii safarkiisii ugu horeeyay Saudiga ayuu aaday si uu bal u dajiyo Saudiga oo yiraahdo anaga akhwaanul muslimiin waa nahay laakiin wax khatar ah idinku ma nihin waa kaas inuu bal xogaa wada hadalo la yeesho waxaasa meesha ka shaqeynaa uu tagay muu soo cimreystay hawlihiisu soo qabsaday Mareykankii iyo Sacuudigii iyo Imaaraadkii iyo wixii oo dhan kulli waa la isbahaystay markaa waxa la yiri nimankan islaamiyiinta ah haddii waddankan ay sii haystaan isbedelaa ka dhacaya masar masar waa waddan weyn oo carbeed oo intaasoo lacaga maraykanka bil kasta ama sanad kasta ay siiyaan ciidamadiisa si aysan israa'iil caqabad ugu noqon israa'iil ee meesha ku hayaan khatarta keliya waxay u arkaan masar carabtan kale inaysan waxba ahayn masar marka meeshii lagu haynayay nin islaamista haduu yimaado falastiin taageero dee waa noo dhammaatay wixii aan ka shaqeynaynay markii israa'iil la sameeyay 1948 ilaa hadda waa finish marka mareykan sidiisaba toos ma kaaga hor imaanayo doorasho iyo dimuqraadiyad hadaa ku timaadin laakiin laablaab kale oo cidda igu salaan lagu yiraado oo lugaha isugu ka fara xilligaas marka mareykanka waxaa xukumayay Barack Obama marka kulamo qarsoodiya dhacalale Mareykan iyo Khaliijka iyo waxaan iyo dowladahan waxa la yiri marka ninkan uu sambannasanin qoloyinkii marka uu kaga adkaaday doorashada ayaa mudaharaadyo wada waa ka soo horjeednaa nimankaana marka in fowda la kiciyaal rabaa taageerayaashi mursina way soo baxayaan way mudaharaadayaan kan way mudaharaadayaan marka waxa janis la siina ciidamada ogaada ciidamada qalabka sida la rabaa in la soo geliyo meesh awl Xusni Mubaarak soo ciidanka kama imaanin iyo madaxdi madaxweynayaashi ku horreeyay dadku soo ciidanka ma nacin hadda marka waxa la rabaa dadkii dimuqraadiyada idin siinay waa idin ka horkeenay in marka dadkii
ciidanka dib loo jecleysii oo iyagii dagaal laga dhaxabuuro si ayadii Mareykanka wixii oo dhan ee nimankii khaliijiyiinta lacag hadhihin wax kasta hadhihin haddana waxyaabaha kale ee ka sii yaabiyey waxay ahayd markii uu xukunka qabtay waxaa la gaaray shirkii guud ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ama qaramada midoobay hadalluu halkaa ka jeediyey ninkan marka wuxuu ahaa sidiisaba xaafidulqur'aan barnaamijkeygii hore ayaan idinkaga soo sheekeeyey nin xaafido waay nin markuu hadlaayo aayadaha qur'aanka iyo axaadiista iyo salliga nebiga akhrina waay ninkaa markuu tegay shirkii qurumaha ka dhexaysa shirkii guud ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa markuu tegay qur-aankii uu akhriyey aayadihii uu ku bilaabay ammaantii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam aayadihii ilaahay uu nebi maxamed ku ammaanay iyo salligiisii iyo inuu wacdiyo wixii gaal ah oo meesha fadhiya qaramada midoobay uu ku dul akhriyo aayadda ilaahay ilaahay inuu yidhi dadka waxaa ugu kheyr badan kuwa ilaahay ka baqa marka gaaladii dhan gadaalay u degay ninkaan kow labo dowladda uu qabsaday Masar iyo waxa qarash aan gelinay iyo dowlad weynshee u tahay oo qadiimi ah oo ilbaxnimo leh oo xadaarad leh oo ciidan leh gobolka bariga dhexe dowladda ugu awoodda badan carabta waay war ninkaa laga gaaro aa idin maqashiyo khudbaddii cajiibka ahayd ee taariikhda uu ka jeediyey qaramada midoobay sida uu u ammaanayo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam aayadihii uu allah ku ammaanay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo sida uu gaalada u wacdinayo diinta islaamka suu u sharaxayo maasha allah ilaahu naxariisto bal aan dhegaysano بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم الذي نحبه ونتبعه والذي نحترم من يحترمه ونعادي من يمسه بسوء من قول أو عمل صلوات ربي وتسليماته عليه الذي وصفه في قرآنه العظيم فقال وإنك لعلى خلق عظيم وقال عنه أيضا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من سار على دربه واتبع هديه إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير waa tahay waa aragteen waan dhegaysateen waxay ahayd khudbad cajiiba marka dadkiiyaa la kiciyey shidaalkii iyo wixii ka imaanayay khaliijka oo markii hore furnaa oo dhan ayaa dadkii lagu ciriiriyey korontadiiyaa go-aysa baabuurtii shidaalay saf u galayaan waxaa la rabaa dadkii in lagu kiciyo ninkan oo lagu kiciyo nin ka tirsan marka guddidii amniga qaranka Mareykanka ka tirsanaa mas-uul ka tirsanaa ayaa barnaamij documentary ah ka soo muuqday isagoo ka sheekeeyey in markaas guddida Mareykanka ee amniga qaranka ay go'aamiyeen militariga in degdeg xukunka uu qabsado haweeneydii safiiradda ka ahayd dalka Masar ee Mareykanka ahayd ayaa kulamo la qaadatay
دور جيري لكولانتي عبد الفتاح السيسي قاعد دايس شقول على بلا عمرك الا افكن بيو ان كان نكان وا ان لا تخلصا فيري قالوا انا نغو ديلي مر و خليهن ديمقراطيه نكان وا كلي تلي نكان وا سان نكا ديمقراطيه دي كو يمد او شعبك سو دورتين ايا وحي ربان ninkaligi talisa oo militaryga ka yimid inuu qabsado sababtoo ah kaasay door bidaayeen ayaga danahooda ka shaqeynayaan marka aqligaas ay tuso sawirro laga qaaday kulamo ay qaadanayeen Cabdi Fitaax Assisi oo markaas ah wasiirkii gaashaan dhiga ee dawladda Mursi iyo safiirada Mareykanka dhowr mar ay kulmeen waliba sida sawirrada idinkaga muuqata way markaa arkaysan hal mar ma nasan saasu ay tahay dadaal badan uu sameeyay hawl badan uu qabtay marka maxaa kale uu sameeyay nimankii falastiiniyiinta marinka Gaza ee Hamas ee dhibaatada lagu hayay ee la go'doomiyay ee dibka lagu qabtay ayuu wuxuu u furay macbarki xuduudi Israa'il wuxuu rooriyaa naga jooga meeshiin wixii idinka xanuunsanaya wixii dad taawayeela wixii meesha ku go'doomay wixii dhibaato caafimaad iyo wixii u baahan kulli waa la soo daabulay magaalada Qaahira ayaa wuxuu ku kula kulmay aayidi tusi sawirada mas'uuliyiin sare oo ka tirsan Hamas Khalid Mishcal iyo rag kale oo waaweyn ayuu halkaa kula kulmay marka ninkan Israa'il iyo wax ka qusay ma jirin muslimka iyo hawshiisa ayuu qabsanayay midda kale marka aan idin tuso Mursi waxyaabaha taariikhda leh uu ku dhigay waxay ahayd Masar waxaa laga yaqiinay ninka markuu madaxweyne noqdo goob kasta oo ganacsi meel kasta oo dowladeed meel kasta sawirkiisa in lagu dhajiyo qof annaga xataa waa naqaanaad airport markaa tagtid madaxweynaha markaas jooga ayaa ka hor imaanay meel kasto sawiradaasa ku dhigan ninkan wuxuu yiri waxaas wax ka jira ma jiraan sawirkayga lagu ma dhijinayo meel dadkan la mid ah waa u khidmeeyaa adeegaan ahay haddaan shaqadayda dhammaysto waa kaas gurigii weynaa ee madaxtooyadana wuu diiday inuu dawo baabuurtii tirada badnayd ee madaxweynayaasha iyo wax lagu wardiinayana ma rabiyo tayada ilaahay baa haya markaan aniga lay gaaraan dhimanaya xaaskiisu waxay tiri aniga shuqadan ama cimaaradan aan deganahay kama guuraayo meeshaydaan deganaanaya halkaas shaqo ku mari ma noqonaayo sidii gabdhihii iga horreeyay oo kale madaxweynayaashii Masar soo maray marwada koowaad waxaas ma rabay tiraayo gabar aydana ahludiin ahayd waxay tiri maya annaga ninkaygu waa khaadum shacabkiisa u shaqeeya maalinkii kasoo dhamaatana waa kaas anii ciyaalkaygana halkaana degan sidii dadka caadiga ah ayay u nooleyd ma aaminaysaa ciyaalkiisu sidii shacabka caadiga ah isaga shaqaysanayay aabeya madaxweynaha iyo waxaas war sharci dadka masaarida waxay la yaabeen oo ninkaaliyim midda kale oo cajiibka ahaydna waxay ahayd ninkan soo u socdo salaada subax masaajidka nimankii ilaalin jiray madaxdii ka horreysay ee militariga ahayd Mubaarak iyo Jamaal Cabdinaasir qararay nimankii meesha waardiyaasha ka madaxtooyada weligood ma arkin madaxweyne salaad subax masaajid aaday jamaca aaday masaajid ayadoo dariiqa la maraayo oo shaqo laga yimid salaada duhur ku dhacday masaajidka lagu leexanaa kan ugu dhow ammaan miya iyo waxaas ma jirto salaada waxay u tahay number 1 masha Allah waxyaaba ninka laga qoray taariikhdiisa haddaa akhrisaan waa yaabaysaan aa idin tuso sawirro laga qaaday isagoo mid ka mid ah masaajidda caadiga ah
salaada ku qabatay isagoo agmaray laba baabuurna uu wataa ilaala ah iyo dhowr wiil oo waardiyaal ah dhag masaajidkii isagoo ku tegay masaajidkii isagoo ka soo baxaya sawirada waa kuwan iyadoo dadkii ay la yaaban yihiin war madaxweyne noocaana ma aragna anaga war waxaa ninkan muxuu ahaa war waxa kan ilaaha noo soo diray dadka igu kuway yaa kii yeelaa marka magaalaa yeelays waxaa lagu kiciyey waxaa aragteen oo mudaaharaad maalin walba waxaa isgaraacayeen jidadka taageerayaashii mursi iyo kuwii khaliij iyo maraykan iyo c i a iyo jinni iyo wax walba soo habeeyeen militarigii marka wuxuu leeyahay iska ilaaliyaa annagu waxaan rabnaa waxaad heshiis ku tihiin inaad samaysatiin inay soo galaan rabaan waa lasii dhisaya siisigan afgembin doono waa lasii dhisaa aydin tusu siisi markii xilka loo magacaabay sawiradii laga qaaday isagoo wasiirka gaashaan dhiga laga dhigay ninkii ka dhigay ayuuna markii dambe afgembiyey waa cajiib marka waa kaas meeshaasaa marka xaalku marayaa ninkii marka mursi ahaa meel kastaa looga soo shiday shidaalkii laga gooyey kanaa laga gooyey waxyaabaha kale ee lagu kiciyey maxaa ka mid a militariga dee soo maraykan gacanta kuma hayo soo sanad walba malaayiin doolar lama siiyo gobolka la yidhaahdo sinai ayaa waxaa laga kiciyey falaago aan weligeed la arkin falaago islaamiyiin waa la leeyahy weligood lama arkin ninkaana shirqoola loo wadaa mugta hadhow wax maxkamad lagu geeyaa la rabaa markaasaa militarigu waxay leeyihiin maanta waxaana soo weeraray waa kaas markii dambe waxay bilaabeen militariga inay warqad soo saaraan ay yidhaahdaan qatar dowladda qatar dowlad khaliijka oo qatar ah ayaa dhaqaale iyo hub siisa kooxdaas ninkaan dee soo qatar iyo turki iyo qolooyinkaas markii imaaraad iyo sacuudi isu bahaysteen soo qatar iyo turki oo markaas erdogan uu joogay iyo soo lama dhihin waa ku taageeraynaa maadaama nin wanaagsanoo waddankiisa wax ka qabsanaya aata marka waxaa la rabaa in loo yeelo qatar in lagu tiimbaro ayaa la rabaa mafa marka waxay leeyihiin qataraa samayso buuqaasaa dhacay telefoonka marka waxaa ku wada hadlay obama iyo madaxweyne mursi obama marka wuxuu leeyahay xaaladda deji waa kaas mursi marka wuxuu sameeyey shir jaraa'id wuxuu dhahay war kaalaya dowladda kasoo mid noqda nimankiinaan calmaaniyiinta ah wasiirra qaata wax kasta qaata waddanka aan dhisanno soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin xaaskaaga raba gabadhaydan ku siinaa kaama yeelaayo nimankan kursigaasay rabaan gaalaa gadaal ka taagan carabaa gadaal ka taagan lacagaa lagu hayaa ninkan inay tuuraanay qandaraas kusoo qaateen raggii dagaalka galay ee mushkiladda sameeyey mursi inay la dagaalaan qandaraaska lagu soo siiyey markii dambena afka ciidda loo gelin doonaa taariikhdan ku tegi doonaa banaankay dhoobayihiin waa la dagaalamaya waa tahay waayahay daawadayaal qaybtan waa qaybtii labaad taariikhdii maxamed mursi allah u naxariistay madaxweynihii masar qayb kalaa noo hartay marka oo saddexaad dad badan oo asxaaba oo ila soo xiriiray ayaa waxay codsadeen inaana soo koobkoobin maadaama ninkan taariikh weyn uu ka tegay allah u naxariistee in bal xoogaa aan ballaariyo marka saas darteed ayaan qayb saddexaad uga dhignay qaybta saddexaad waxaynu kaga sheekayn doonaa sidii xukunka looga riday xabsiga loo geeyey eedeymihiisi ilaa markii dambe la dilay dilkiisii laysku haysto oo la leeyahay waa la sumeeyey iyo waa kaas iyo dhibaato badan dhacday qaybtaas ayaan uga hadli doonaa anigoo nadaara ayaa idinla socodsiinayay inta aan mar kale kulmayno barnaamijkeena nadaara show sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.